kaalmadan lacageed oo dhan 3 milyan oo shilinka lacagta Soomaaliland ah ay ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliland ka soo jireen mushaarkoodii iyagoo ugu deeqay bulshada reer Soomaaliland ee abaaruhu ay tabaaleeyeen madasha deeqda lacageed lagu kala wareegay waxa goobto ka aha xubno kamid ah golaha wasiirada agaasimayaal guud culimo awdiin iyo hoggaanka ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliland gaashaan la sare Cabdirisaaq Saciid Bulaale taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliland taliyaha howlgelinta ciidanka madaxtooyada gaashaan la dhexe Nimcaan Yuusuf Ismaan Gaaxnuug iyo wasiir dawladda wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Muuse Abees ayaa tilmaamay in ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliland ay kaalmadan lacageed u hibeeyeen walaalahooda ay abaartu ku dhufatay maadaama ummada reer Soomaaliland ay bar iyo galbeed ba abaar aad u saameysay jirto waxaanu ku tashanay ciidankayaga ilaalada madaxtooyada si aan uga goyno mushaharkooda qadar lacageed oo dhan 3 milyan qadarkan lacagta waxaanu ka goynay shakhsi kasta oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada waxaanu ku wareejinaynaa gudiga abaaraha si ay u gaarsiiyaan dadkeena abaaruhu saameeyeen qadar lacaga oo iska gooyeen ciidanka ilaalada madaxtooyadu ay ka gooyeen mushaharkoodii way ku wareejinayaan in abaaraha guddida abaaraha taasoo ujeedadeedu tahay inay ka qayb qaataan iyagoo fulinaya waajibaadkoodii qaranka inay ku daraan inay ka qayb qaataan dadkeena abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobollada bariga iyo galbeedkaba ciidanka ilaalada madaxtooyada oo safka hore kaga jira qaaraan ururinta oo maanta u diyaar garoobay kaalintii ay ku lahaayeen inay buuxiyaan waxay yeeleen mushaharkoodii yaraa ayay iska soo jireen qadar kaa lacaga ee halkaa yaalla ayay soo wareejiyeen waxaananu leenahay guddiga abaaraha ciidanku tamartiisa iyo tayadiisiiba halkaas ayaan intaasaan soo ururinay intiina inay nagala wareegtaan oo naga gudoontaan ayaanu dileen sheekh khaliil cabdillaahi axmed wasiirka diinta u qaafta soomaaliland oo ka mid a guddida abaaraha soomaaliland ayaa u mahadnaqay ciidanka ilaalada madaxtooyada soomaaliland ee deeqda wax ku oolka ah soo gaadhsiiyey bulshada reer soomaaliland ee abaaruhu ay hayaan ugu horreyn ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala waxaynu mar labaad u mahadnaqaynaa taliska ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo ciidan weynahiisaba askari ilaa iyo maxaa taliyayaasha dhammaantood waxaan ugu hambalyeynayaa ugu mahadnaqaynaa qadarka lacagta ee qiimaha leh ee 3 milyan shilin soomaalilana ee runtii ay kasoo gooyeen mushaharkoodii iyo dhididkoodii iyagoo runta ay taabatay baahida ee ka jirta dalkeenna dareenka wanaagsan ay ka qaateen oo runtii qalbigooda ilaahay subxaana wa tacaala geliyey inay walaalahood ku kaalmeeyaan qadarka ay kasoo jareen maxaan kuri mushaharkoodii waa ka wareysaan oo ciidanka ciidanku dawaa ogtihiino waa laf dhabarta qaranka soomaaliland hadday tahay nabadgelyo iyo hadday tahay colaadba dadka u heeganka weeye ciidan weynaha qaranka soomaaliland noocyadu kale yahayba qaar horena waxna soo gaadhsiiyeen lacag fiican weli qaarna oo dambeeya way jiraan walaalayaal waxaan leeyahay ciidanka madaxtooyada ilaalada madaxtooyada iyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda u horeeyo gaashaanle sare cabdisaaq saciid oo runtii ilaahay dembigiisa dhaafay ku dadaalay isaga iyo maxaan ku lahaa taliya xigeenkiisa iyo maxaan ku lahaa dhammaantood ciidamada howlgelinta iyo dhammaanba ciidanka oo dhan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay ilaahay halka ka soo saartay wax ka kheyr badan haydin geliyo ilaahay caruurtiina iyo oriyihiina ku xifdiyo ilaahay aafaadka meel kasta ka dhacaya sadaqa laga hortagaae sadaqadaasu ilaahay haydin ka dhigo midii ka xijaabta balaayada idin ka xijaabta ilaahay haydin ka dhigo waxaan leenahay guddoon wanaagsan waan ka guddoonay waxaanan insha allah gelin doonaa halka ku habboonayd ridwaan caydiid ismaaciil akiid iyo cabdilaahi cali suudi telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland xarunta madaxtooyada soomaaliland